magacaygu waa hadan cabdi ibraahim waxaan ka ahay adeeb dhigata dugsiga sare ee degmada caalidey waxaan hayaa halkanka waxaan ku hayaa gabay dhulgariirku markuu yeedhaya dhinac walbaba gaadhay dhallaanka iyo hooyada markii aan la dhaafayn raggankiisa dhiiran oo kii madaxa dhiganayo waa tufulagu dheelmad u gaadhay dhulal kale waa ti dhufaysada lagala duur dharaaday dhaawacayo midku waa ti dagalka buux dhaafay waa ti udbaha loo dhigo nuurdhaysgi waa ti eselam dhiiga iyo dhuxashu weeyeen raggan markii ku dhiiranaa eesyaal dhibay ee qarankaygii soo dhiciyay ee taagay dubkiisa mahad iskale dhammaanteen halkan isugu keenay magacaygu anigu waa barwaaqo saleeba yaasiinkana tirsan degmada cadaadley gaar ahaan dugsiga sare dhammaanka waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer somalilan gaar ahaan degmada cadaadley saan uga soo qayb galay xalfadan ballaadhan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadweynahayga hor fadhiya qiimaha iyo qaayaha leh halkan waxaan uga dirayaa salaam diiran ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee nagu galaday maanta inaan nabadgelyo ku fadhino degmadeenna ilaahay aa mahad iska leh alxamdulilaah dhammaan waxaanu hambalyaynayaa somalilan ciidamadeeda halkan waxaan ka tirinayaa gabay bogaadina ummadii hay dhibaataa jirta laysku soo dhigayay cadaawii dhulka lahay wuu isku dhaarsaday mid waliba dhinacu tiro kaara soo dhigayay washishaaya naga dhaarta waa dhaxala waa ogaane sheekada dan dhaadhigu ku jirta haw dhawaanine sheekada tan dhaadhigu ku jirta haw dhawaanine intan qaadka dhilanayna waalayna dhaawacay dhagdhagta iyo sheekada dad bay dhaxal wareejeen haddaynaanu dhimanayn maxaa lagu dhalanayay haddaynaan dhibaatada hulan dhaxal maxaa reebi waa qaran dareen dhawaa dhid looga yeelo waa dhulay xoraysteen raggii dhuuxa soo shubay waa cala dhammaystiran oo dhaayo loo uro waa dowlad laba dhagax dhexdood lagala soo baxay waxaa nabaddu dhalataa marka dhiig la daajiye soo raggii uu dhiman jiray gobol lamida may dhalin calankaan dhibeen dhoolooliyo kii aan dharaa dhuxul qiiqda iyo dogob iyo dhimbiil booshuu ku dhacay dhufayskii adka aan ka soo dhibo cadowgii ku dhibay kuwii dhiidhiye dhagarkuu geliyo diric muu dhammaan qabyadii dhineed la dhammaystiro kuu dhaartay baa weli kugu dhex nool dhaladiiyo hanfiga dheelkiiyo hafeef dhacan iyo xagaakaa nagu dhexe dhir hoos kale dhul banaana iyo buur dheer dirti ugu dhawaaco raggii dhuunig iyo dheefkaaga baay awgaa dhadhaab loogu dhaawayin dhididkoodi iyo ubadkay dhaleen oo dhiiran baa dhinacaaga tuban waa dhuurkaba waa dhaxal hayay ood dhaxal u tahay dhadigiyo labkana waa dhiir hayay ood dhaxal u tahay subxaana watacaala dhammaantiin faysbuukan kale naga caafimaad kuna mahad celinayaa kasoko waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtigooda qaaliga noo soo horay guryahoodii iyo xaafadoodii waxaan halkan ka akhriyi doonaa buraanburka soo kaadliya somalilan ay hoobalaay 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 hadaba ay hoobalaay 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 hadaba shacabka somalilan oo salaamaya madaxda somalilan oo salaamaya caalanka somalilan oo salaamaya caalanka saddex midab la towxidka lagu sharaxay xidigtu bartamaha ku taallay u tahay firdhaan casanka dhiigi daatay wuu loo tilmaamayaa adanku nabad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku